وسير الدوله وسارة دوح برشادة سومالي لانا يا توبر سعاني يي مدبلا وصوح رايين كبادان بقول يشان يلاباتان معالين وككلا سعادة دوكسيا دا سرائي قبالة دا تقدر سرار يبوخول لي كواسيو وحكو بران يي چامعاد مقالة دا برعو وسير الدوله وسارة دوح برشادة سومالي لان احمد نور فاهي ولدر دار ميي معالمين تاني ايا شاقين لو باهن يهي اقوان تاي هلكن كدحلين اينا يوقف فايدهيان ديگا ندي اي كي ما داري waxa halkan tareen kale idin si oo koska loogu bixiy oo waqtiga loogu bixiy oo wax waxaan oo dhan loogu bixinaya waxa weeye inaynu wax ka bedelno ubadkeena waxa laga rabaa inad ka qayb qaadato muxuu ahaa in horumarka waxa laga rabaa wax badan baa laga rabaa waxa laga rabaa inad ka qayb qaadato community engagement oo aad community ka engage karto ilaa aqoonti baa tahay oo aad tiraahdo waxa loo baahan oo dhalinyarada abaabusho oo tiraa waxaasay u baahanahay halka ka raba dhalinyarada nool walaal buu leeyahay waxay tuuray ka tabay adeerkaaba jooga adeerka dadkiini dad waxaas u dhaba joog ka waaniga waxa qaadka iyo daraga iyo waxa dhibaatooyinka uu keenayo bulshada ee baabiraya ka waaniga oo dhinac walba tiisa isku war macallin maqla agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada sare dalmar aadan oo ku hadlay afka jaamacadda burco iyo xubno kale oo goobtaasi ka hadlay halkaasi ka iftiimiye muhiimadda uu toobarkan lahaa macallimiinta iyagoo u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay meeshii wax lagu dhigan lahaa ee degan qalabkii wax lagu baran lahaa oo dhan waxa laala wixii waxbarashada resource ay u baahnayd suudaniya kooda casho suunayay inaan waxba ka dhinaan banana horta idin ku talagalay aad iyo aad baa loo mahadsantiinta tixgelinteedana waxaan ku farxsanahay ina qaybta koowaad wadatiin oo cilmi iyo maal bakareetiga imis wax la rabaa inaad koboca halka idin ka koobay koboca maskaxeed ee halka idin ka koobay inaad kula noqotaan dugsiyadiini inaad kubcisaan caruurtiini inay sida aniga ii ixtiraamaysaan iyagu berito idin ixtiraamaan ayaa la doonayaa waxaan u mahadcelinayaa kulliba anigu jaamacadda Burco University oo tababarkan si fiican noola daadihisay ama noola hoggaamisay waxaan kale u mahadnaqayaa idinka oo si fiican runtii ama attendance-kuna wanaagsanaa ama waxbarashaduna wanaagsanaydeen ama si gaar ah wixiisaynayay tababarkan Ingiriisida tababarkan iyo muddo bil ah u socday macallimiinta ayaa ahaa mid ay ka faa'iideysteen aqoon ballaaran oo ay siinayeen khubaro macallimiin ahi Cabsa Faarax Cabdullaahi TV-ga Qaranka Soomaaliland Burco.